ayadoo dhawaan ay madaxda dawladda Soomaaliya ay ku maamul goboleedyada dalka ay soo raaceen in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban oo waqtigeeda ku dhacday isla markaana la soo saaray jadwalka hirgelinta doorashooyinka ah mid ay isku raaceen madaxda dawladda ee ku maamul goboleedyada heshiiskan ee ay gaareen madaxda ayaa waxa ka mid ahaa nidaam cusub kaasoo ah in maamul goboleed kasta ay labo gobol ka dhacdo deegaan doorashadiisa ayna ka iman doonaan xilbanaanta golaha shacabka siyaasiyiinta aad u falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka ayaa horumar ku tilmaamay nidaamkan cusub ee jadwalka doorashooyinka ma dhibaato kama imaanaysa asal ahaan doorashada aan dhibaato yeelanayso safaa waxay san dhibaato u yeelanayeen doorashadan oo kale hore loo soo qabtay 2017-kii wax dhibaatana kama dhicin kismaayo laba nin aad toori wax isku gaarsiiyey cadaadana hal qofaa ku dhintay marka tii uun baan isticmaalaynaa marka sabab la isu dilo ma jirtaba waxa dhici kara oo keliya waxa waaye beeluhu dhexdooda inay si u kala lacag badan yihiin nimanka raadin inay kuraasta si u kala lacag badan yihiin inay u kala laalush bataan uunbaa suurtagal maahane wax dhibaata oo meeshaan ka imaanaya ma jiraan lan waxa waa liqa horaa loo isticmaala haddana waa su'aal isticmaala aadan at the end waxa la raadinayaa waxay tahay waa political stability in wax la isku dhacsan waxa hadda aan qabanayno aan ka shaqeynayno ama aan dhayna laga shaqeeyo macnaheedu maaha in yihiin waxa ficilay maaha laakiin wax ka ficil lama samayn karo aan siyaasaddu ma aha inaad kala duuratid wax fiican iyo wax xun ma ah ee siyaasaddu waa inaad kala dooran kartid laba arrimood oo labaduba xun sida aydoo lagu dhaho labada gacmood gacanta lagaa gooyaa dhibaato ma ka imaan kartaa deegaan doorashada labada goobood ee maamul goboleed kasta waxaan su'aashaasi hor dhigay xildhibaan Daahir Amiin Jeeso waxa uuna yiri dalkeenno iyo dadkeenno waxay xaq u lahaayeen doorasho hal qof iyo hal cod waxaa u diiday nabadiidkii iyo dad kale oo muxuu ahaa aanan meel fog wax ka arkay aan bi iraahda dowlad goboleedyada madaxdooda way diideen in doorasho hal qof iyo hal cod ay dhacdo way diideen in muxuu ahaa guddigii doorashooyinka xafiisyada ay kala furtaan way diideen in ay kala shaqeeyaan madaxdii dalka sidii doorasho hal qof iyo hal cod xataa mid weeg in la qabto xisbiyada mucaaradka dalka iyo siyaasiyiinta kuwa oo si gaar ah isha ugu haya arrimaha doorashooyinka aaminsanayna in dalka aysan ka dhicin in doorasho qof iyo cod ayaa arrinkan aad u soo dhaweeyay shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa dhankooda ka fikir dhiibtay jadwalka doorasho ee ay dhawaan ku heshiiyeen madaxda dawladda ee ku maamul goboleedyada laakiin waa laga yaabaa kuraas inay meel ay taalay ay ka tagto oo meel kale la geeyo laakiin awood qaybsi waa sidiis qabiilad ku qof wal qabiil kasta kuraastiisi uu helaa marka taas waxba dhibaato ma laha wax kuraas ku dhimaaya sidii haajada la aanaysa wax kuraas ku dhimaaya ma jiraan qof kastaba qabiil kasta wuxuu heli jiray uu helaa laakiin wixii la soo rogay in maamulada corruption aan diidnaa laga bis wax corruption laga lashaa arrintan ayaa waxa ay ku su'aalaysaa xilli madaxda maamul goboleedyada qaar iyo madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ay isu fahmi waayeen in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod balse ugu dambeyntii waxaa la isu raacay in loo dareero doorasho dadban oo waqtigeeda ku dhacda Safiic Ismaan Cabdulle Shabeelle TV magaalada Muqdisho